dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeeraale, Xeeraale Cadaade iyo Caabuq kama maaranto, iyo maxaan ku yiraahdaa Gaalkacyo, waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaano oo aan ogolaano inaan wada noolaano weye waxa mustaqbalka, mustaqbalkeena ku jiro, qof gaar u taagnaan kara malaha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeelay bini aadam baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya odayaasha dhaqameedyada salaadiinta inay dhexdhexaadiyaan oo wax wanaagsan ay ka soo dhexbixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni karaa.